مناسبة أنه واحد من الوجود بالدقي يسنة جورد يا فرتن اللي حد يكسو وريتي برك لا أساسي إذا كحوق ذلك جبوتي اللي حدا جون سنة يكون سقال بقولي اللي حدا كي يوم أنت اللي غبتي هذا عيد ماذا أدم سيد دجان كعلج على دولات كمجلات بلدونة حرم تقبل كهيران تليا عيد ماذا هجبوتي هير ورا سقال يقبل كيران كورنيل حمود أحمد محمد تليا غيبت أفراد هورقال كمبيدو قافريكي أدم كورنيل حسن جامع kuxigeenkii sa xubna ka tirsan maamulka gobolka Iran kan degmada Baladweyne xubna ka socda qaramada midoobay booliska admis iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka qayb galay munaasabada lagu dabaaldegay aasaaska ciidamada qaranka Jabuuti ciidamada heer walaalaha Jabuuti ayaa goobta ku soo bandhigay dowladu say si weyn ula dhaceen dhamaan madaxda ka qayb galay xaflada lagu weynayay aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadeena walaalaha ee Jabuuti ee lagu qabtay magaalada Baladweyne ee gobolka Iran كورنيل حمود أحمد محمد تليها عيدا كهير ولا سجال جبل كيران أي جوب تكاخري ورقد وصدر تليها جودة عيدا كقرن كجمهورية جبوتي جنرال سكرية شيخ إبراهيم تاس وكو كورنيل أبكا فرانسيسكا تلي حمود أي دمان هم بلي أدر عيدا كه جبوتي كسجنا الصومالي يا سجنا بلن قادي إن أشيل لبلاه بيدونان حولها جرب يساق هبلشدو الصومالية ده هيو جوجان صومالية هيران بلدوين بانجونا waxaan doonayaa inaan ka faa'iideysto maanta dabaldegii ciidankeena Jabuuti weeyaan si juun baan ku jirnaa waxaan nagu wareegtay 64 tan sanadood baan nagu wareegtay halka waxaan doonayaa inaan halkan ka faa'iideysto fursadan oo salaamo taliyeheeni general de corps de l'armée جنرال زكريا الشيخ إبراهيم يو تلسكيسي يو جنرال دلا ديفونس جنرال طاهر محمد علي يو واحد دوني إن هل كان كسلامه مدحوينه قرنكي جبوتي مدن إسماعيل مرجيل وزير كيني أو دفاع حسن عمر يو مدحوينه قرنك صومالي صومالي وان سلامي حسن الشيخ محمود كل كائن فرح سنة هاي هل كان بان هم بليو بالين هاي كل كائن وحا هل كان أجوجنا مركز تينا قرب تاجنا ولا ليه ني صوماليا لباتو كستر دعيسا إنا قيب كقادنا ويا وحن أجوجنا وإسلا شغينا سيفي عن بإسلا شغينا amniga iyo waxa naga dhaxeysa markasta way isla tashanna dibaato kasta way isla qaybtanna kulka waxaan doonayaa inaan halkan maanta ka faa'iideysto mas'uuliyiinta oran baan salaamayaa kuwa Soomaaliyeed kuwa Jabuuti assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh sidoo kale kornel xasan jaamac taliyaha qaybta afraad ee howlgalka midowga afrika admis ee soomaaliya oo ka qayb galay munaasabada lagu weynaynayay aasaaska ciidamada qaranka jabuuti ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda jabuuti ee ku sugan degmooyinka gobollada hiiraan iyo galgaduud isla markaana qaybta ka ah howlgalka midowga afrika admis ee soomaaliya ciidamada jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka midowga afrika admis ee ku sugan gobolka hiiraan marka laga yimaado howlaha sugidda iyo la shaqeynta ciidamada qalabka sida soomaaliyeed mar walba garbisaaga dadka sawa mar walba garbisaaga dadka tabaleysan ee ku nool gobolka Hiiraan maalintii xusida ciidanka asaasada ciidanka Jabuuti oo kasoo doortay 64-aadkii kasoo doortay ciidanka oo la asaasay 1977-kii markuu calanka dhashay inta calanka la saarin horteed 6 جون كوني سغال بغول يدوي داتكي مركا حفلتن مانتا waxay ka socotaa dhamaan jamhuuriyadda Jabuuti meel kasto ciidanka Jabuuti ku sugan yahay way ka socotaa ila xuduuday ka socotaa marka anaguna waxa ka midnahay ciidanka admis ee jooga laba contingent jibisaaq leeyahay oo ka kooban labadi batayo hilaf oo xaga jooga haadirka oo runtii soo soo nidaamiyay xafladan quruxda badan iyo batalyon kalaalada jalaqsi jooga oo batalyon hildiis la yiraahdo dhammaan
waxaan halkan u dirnaa salaan ciidankiina dhammaan jooga gobolka Hiiraan ee maartay sektorka 4aad ama qaybta 4aad ee Admis ee marka wada kaseen taliyaha ciidanka in la fuuni akhriyay diskurki diskurki general soo diray wuu akhriyay ee waxa uu waayay waxa weeyaan in Cabdi Ciidanka loo warabo xiyaalaha Cabdi Ciidanka uu wado aan ba realiseeyay ee dhakastiba xagga ciidanka badda ee waad ogtihiin maraakiib badan baa lagu soo kordhiyay sida ciidanka badda uu noqdo ciidan shaqadiisa ka soo baxa ee waxa kaloo uu ka hadlay qodobada muxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka Jabuuti ee ciidanka xirka ciidanka xirka diyaaradaha lagu soo kordhiyay iyo qalab ku dambeeyay marka ciidankaana waa la casriyay ee waxa arkoo ka salaabaynaa oo kala ciidankeena kale nala jooga ee ENDF Admis oo iyaguna nala jooga oo nala hawl gala yaa xagga ka salaabaynaa taliyahoogii oo sektorka xiga ugu fadhiya xaggan ee waxa kaloo salaabaynaa ee munaasabada qaaliga awgeed ciidanka SNA oo nala jooga oo gorgor ay ka joogto xaggan koox gorgor ay ka joogto waa salaabaynaa salaanta anagu waxaan u gudbinaynaa markay wax u gudbinaynaa taliyaha guud ee ciidanka jiraaqal sakiiriye Sheekh Ibrahim iyo taliskiisa ee ciidanka iyo anagu u gudbinaynaa salaan iyo waxa kale oo u gudbinaynaa salaan dhanbaan madaxda qaranka Jabuuti oo horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti iyo horeysa iyo dhanbaan xukuumadda oo horeeyo wasiirka Gaashaandhiga sanad walba markii la gaaro 6da Juun maanta oo kale waxa si weyn deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Jabuuti lagu xusaa munaasabada lagu weynaynayo aasaaska ciidamada qaranka Jabuuti oo ku beegan 6da Juun xilligii la aasaasay maanta oo kale sanadkii 1977-kii qaalid Maxamed Ismaal Kacse warbaahinta qaranka beled weyn